laba iyo tobankii saac ee la soo dhaafay isweydiimo ayaa ka dhashay waxa looga hadli doona fadhiga aan caadiga ahayn ee ay yeelan doonaan mudanayaasha golaha shacabka ee waqtigood liidlaaday maalinta Sabtida ee nagu soo wajahan, kaasoo waxaa la iclaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Sida ku cusan qoraalka mursal, waxa ay tahay in madaxweyne farmaajo uu la hadlo baarlamaanka. Sidaasoo kale, markii ay hadleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor Galmudug, diideenna muddo kordhintii golaha shacabka, haddana ra'iisul wasaare Rooble soo dhaweeyey gwaankooda. Dad badan ayaa tabiyey wararka sheegaya inuu jiro khilaaf cusub oo ka dhex jira saaxiibadii isku garabka ahaa. Ayn isku koox noqdeen laba dowlad goboleed iyo Rooble. Taas waxaa loo arkayay tallaabo si weyn loo faafiyey. Mucaaradka ayaa shirar jira ku soo dhaweeyey tallaabadaas, laakiin xogaha hoose waxay caddeynayaan inuu jiro isku xiran u dhexeeyey dhinacyada fiila Soomaaliya. Ugu yaraan uu ahaa mid ay aragtida guud isla qabeen, maadaama bilowgii kordhintaba Rooble laga dhigay kaar bannaan oo hadhow dib loo adeegsan karo. Ila ku dhowdhow guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadu waxa ay xaqiijiyeen in fadhigu ku kooban yahay oo keliya hadaljeedinta farmaajo, iyana ku salaysan in dib loogu laaban doono wadahadalkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay la kulmeen mudanayaal baarlamaan oo gaaraya 30 xildhibaan kana mid a saxiixayaashii heshiiskii muddo kordhinta ee golaha, ayuu u sheegay keliya in la dhagaysan doono hadalka farmaajo. Mucaaradka ayaa ka walwalsan fadhiga baarlamaanka, waxay sii sheegeen in aamin aan laga doqon doonin in golahu qaato tallaabo kale oo mar kale abuuri doonta degenaansho la'aan siyaasadeed, kuna wajahan in wax ka beddel lagu sameeyo golaha wasiirada. Ilo ka tirsan mucaaradka ayaa sheegaya inay jiraan macluumaad ku wajahan inuu jiro mooshin ay abaabulayaan mudanayaal golaha ka tirsan, ayna ku doonayaan in xasaanadda lagala laabto xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Rooble, taas oo ah dhacdo weyn oo siyaasadeed. Afartii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda dowladda federaalka waxaa looga bartay dhacdooyin kalis ah oo caynwareeg siyaasadeed kalifa, taas oo ay mucaaradku shaki ka qabaan inay noqon karaan kuwa waqtigan ay mukhraati ka noqdaan mar kale aragtideeda. Xiisaddan taagan ayaa gaartay inay maanta is-arag gaara yeeshaan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ay ka wada hadlaan siyaasadda, sida ay xaqiijinayaan ilo ku dhowdhow dhinacyada. Haddana ma muuqata saameyn xooggan oo dhacdadaas la xiriirta. Mudanayaal ka tirsan xubnaha lagu tuhmay inay ka shaqeynayaan dhacdada la hadalhaya way diideen inay runtahay, waxay xaqiijiyeen inaysan maqnin cida hadal haysa. Taas beddelkeeda ma aysan qirsan inay ka shaqeynayaan in wadahadalka teendhada afisyoni waqti loo qabto dhammaadkiisa oo uusan noqon mid lagu sii daayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa caqabad kale iyo isbaara siyaasadeed sida la rumaysan yahay. Inkastoo aan lahayn in caddeymo buuxa oo labada dhinacba ah, ayna beeniyeen sifaha ku saabsan jiritaanka tallaabo ka dhana xukuumadda oo ka soo wajahan golaha shacabka, haddana saadaaliyaasha siyaasadda ayaa leh lama qariibsan karo isbeddel iyo dhacdo taasoo waqtigan ku soo beeganta. Hadda dhinacyada siyaasaddu waxa ay isku raacsan yihiin aragti ahaan inuusan jirin nooc kale doorasho oo aan ahayn mid dadban, kuna qotomin 17-kii Sebtembar, kaasoo uu baahan yahay wadahadal siyaasadeed oo looga heshiinayo arrimaha soo laabtay, waxaana ka mid ah caqabadda arrinta amniga doorashada. Inkastoo xukuumaddu sheegtay in iyadu la wareegtay lagana wareejiyey madaxweynaha, haddii madaxweyne farmaajo qaado tallaabo noocaas ama ku fakaraba, durba waxaa lagu sifaynayaa isqarxin siyaasadeed oo midhaha ka dhasha ay soo afjari doonaan mustaqbalkiisa siyaasadeed, ayna markaasi caddahay dhabbaha muuqda, horeyna u soo dhacay xilligii dowladda kumeelgaarka ahayd ee baydhabaa.